marka qatarahan waa weyn, si aan uga hortagna jaargadkayga waa daawadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Topicga maanta ka hadli doono waa hypertension. Dhiigkar, waa maxay dhiigkar? Dhiigkarka waa cadaadiska dhiigga oo sare u kacay. Cadaadiska dhiigga waa awoodda dhiiggu ku dhex maro xididada dhiig mareenka. Marka dhiigkarka si aan wax uga ogaano, waxaan jeclaysan inaan ka hadlo marka koowaad cabirka dhiigga. Cabirka dhiigga marka si aan wax uga ogaano, waxaan u kala qaadaa laba qayb: systolic blood pressure iyo diastolic blood pressure. Systolic blood pressure marka waa cadaadiska dhiigga sare, waa marka wadnaha dhiigga tuurayo, marka uu sameynayo contraction, suuskaga tuuro waana isku soo aruuraa, waa marka wadnaha uu press gareynaya banaanka uu dhiiggu baxaya. Diastolic blood pressure marka waa waqtiga uu relaxing sameynayo, uu iska rajeydaya si uu dhiiggu u qaato. Heerarka cadaadiska dhiigga, cadaadiska dhiigga sare normal waxaa looga baahan yahay 120 ilaa 129, ka hoosana 80 ilaa 84. Pre-hypertension markii ay jirto oo dhiigkar qofka kusoo socdo 130 ilaa 139 ayuu noqdaa, oo calaamadaha qofkan dhiigkar kusoo socdo dhiigga sare. Cadaadiska dhiigga hoose meesha uu ku noqonayo 85 ilaa 89. Laakiin xaggan waxaa ku jirta qofka age-kiisa waa muhiim. Haddii qofku ka weyn yahay 40 sano, waa normal haddii xataa 140 uu gaaro dhiiggiisa. That means inuu qofka xididadiisa sida hore ayna ahayn mar walba ka cariirisan yihiin, qofka markuu dhalinyaraa. Iyo qofka haddii la cabiro markaas isu activity wax ah soo sameeyo kale. Heerka koowaad marka dhiigkarka wuxuu ka bilaabdaa 140 ilaa 159 oo cadaadiska dhiigga sare ah. Xagga 90 ilaa 99 cadaadiska dhiigga hoose oo noqonayo. Heerka labaad marka ee dhiigkarka waa markii uu gaaro 160 cadaadiska dhiigga sare ilaa 179, halka cadaadiska dhiigga hoose uu ka gaarayo 100 ilaa 109. Heerka saddexaad ee dhiigkarka marka waa markii uu ka bato 180 cadaadiska dhiigga sare, halka cadaadiska dhiigga hoosena 110 uu ka badanayo. Markaas qofkaas degdeg waa inuu dhakhtarku tagaa, aad uu dhiiggiisu u kacsan yahay. Marka haddeertan waxaan wax ka ogaanay heerarka cadaadiska dhiigga. Waxa marka qofkan haddii dhiigkar uu isku arko ama inuu kusoo socdo u arko, maxaa sababa horta dhiigkarka? Waa inaan ka hadalnaa dhiigkarka. Waxaa sababa, waxaa la dhahaa primary ama essential hypertension oon la ogeyn unknown way, cadashaan ma la og wax sababo, iyo secondary hypertension oo sidan ku imaan kara qofka inuu kelyaha ka xanuunsan yahay, daamay kelyihii soo gaareen, wax keliya xanuun qofkaas hadduu qabo loo sababeeyo. Marka dhiigkarka horta general wuxuu ka imaadaa ama dhaxal uu qofkan u helay ayaa dhahaa, ama wuxuu u helay life style-kiisa. Dhaxalka marka waalidkaaga maasuu qabo, ugooyaashaada hase noqon kartaa, laakiin marka life style-ka maanta weliba waxaa la nool adduunka qiyaas ahaan 1.5 billion tirayar maaha. Waxa sababa marka maanta waxay u badan tahay life style-keena. Sida metabolic syndrome-ka, inuu qofkii cholesterol haysto, inuu calool weyn haysto, inuu stress la nool yahay, insulin resistance inay jirkiisa ku jirto,
marka lifestyle kan ka dhahno waxaa soo galayso qofka siduu u nool yahay horta qof overweight maxaa dhahay qof cayilan ma tahay calooshaada ma weyn tahay ejkaada ma weyn yahay qof weyn ma tahay sababaha keeni kara waaye stresskaada ma badan yahay qof sigaarka cabo ma tahay khamriga ma cabtaa midda ugu weyn oo dadka ay aada u fahamsaneyn ee cholesterol la hadlaa markii la dhaho dhiigka oo dufanka iska ilaaliya laakiin wax ka qatarsan ay jirto videoga hore ugu soo hadlay haddii aad danaynays dib ugu noqo maxaaba sababa dhiigkar inuu dhaco waxaa sababa carbohydrateku waa qatarta ugu weyn ee sababta qofkan inuu dhiigkar ku dhaco sonkorta badan jirkaada inflammation xididada dhiigka ku sameysaa sidaasuu cholesterolna meesha ku imaadaa marka sababaha ugu weyn tanay noqon kartaa carbohydrateka qofka inuu ka maqan yahay minerals muhiim jirkiisu ama vitamino waa sababtaa marka calaamad maxaan ku garan karaa inaa dhiigkar qabo horta dhiigkarka qofka xanuuna meel la jiifo ma aha waa wax lala socon karo lala noolaan karo haddana waa silent killer adoo ogeyna oo laga yaaba inuu xididku qarxo ilan bressure wax badan ku dhacaya xididkan ama inuu xinjirosmi samaystmo sida skimia oo kadibna xuban sida wadnaha ay weyso oxygen oo qofkii heart attack oo kale hero calaamadaha markay guud oo yaryaro lagu arko qofka waxaa kamid ah inuu markuu dhiiggiis karsan yahay inuu wadnaha garaaco inuu madaxa wareero ama madaxa xanuuno indhaha ku gaduuto sanka uu dhiig ka imaado laakiin sanka uu dhiig ka imaado ha u malayn mar walba inuu dhiig kar yahay waxyaaba badanaa sababi karo laakiin sankeena normalian waxaa ku yaala xidido yaryar oo khafiifa xididadaas marka pressureka ma xamili karaa markuu ku dhaco inuu pressureka xoog badan in ay qarxaan oo saas dhiig uga imaado calaamadihiisa kamid a qofka dhiig karka qabo waxyaabaha markii khatarta uu sababo calashaan oo calaamadihiisa oo qofka oo la dhihi karo qofkan waa silent killer marka lagu dhaha waxaa kamid ah qofkan uu keliyihii fadhiisiyo maxaa dhacay keliyaha waa meesha qofka bini aadamka suntii jirka looga saaraayo keliyihii waa nadiifintii jirka qashin saarkay samayn lahaayeen haddii marka keliyihii ay ku daciifaan shaqadii qabanayaan mise ku fadhiistaan suntii wax dhiigaa ka saaraaya ma laha dib ee dhiigaa ugu soo noqonaysaa suntii jirka laga nadiifin lahaa kadibna waxaa kugu dhacaayo dhimati dabcan indha la-aan uu leeyahay marar badan qofkan stroga ku dhacaa maqashaa lug iyo gacana dhacday maskaxdaa dhiiguga furmaa maqashaa khataraha waaweyn oo dhiigkarka keena waayo adigoo iska ogeynaa la dhacaysaa marka khatarahan waaweyn si aan uga hortagnaa targetkayga waa daawadiisa marka la soco daawada horta marka koowaad haddaad dhiigkar qabtid aa aragtid dhiigaaga inuu kacsan yahay dhakhtarkaaga la xiriir haddii aad la noosho xanuunkaas mashiinka waa inaa haysata dhiigga lagu cabiro mar walba cabir dhiigaaga waa muhiim habeeni maalin haddaad cabiri karin waqti cabir maalintiiba mar cusbad haddii aad la nooshaa dhiigkarka total iska jooji haddii aada joojin karin aad u yaray daawooyinkaagana qaado dhakhtarkaagana la xiriir waa talada koowaad haddii miisaankaaga u badan yahay inta lagugu talagalay ka badan yahay qof cayilan tahay miisaankaaga sida ugu dhaqsiinaa badan rid caloosha weyn waa halis weliba ragga badanaa markii agekooda afartan dhaafa caloola yeeshaan waxyaabaha ugu qatarta badan caloosha rid sidaa u ridi karaa marka miisaankii caloosha exercise badan samee inta cunta in la eg gub dhidito cusbada jirka ka saar cunto isku dheelitiran cun kofeinka waxyaabaha kofeinka ku yaryahay shaaxa iyo kafeer iyo ku badan yahay yare cagaarka aada muhiim u yahay marmar waa inaa u badsataa waxaa jeceshaa ka tagtaa waxaa naftaada muhiimadeeda a cuntaa soo spinaajka iyo avokaadada iyo salariga kala duwan waxyaaba badan cun wax badan oo cagaaraa
فيجيتيريان بدنا جرو ودفن ك يعني حولها كي ما ذوق قف إنه كفقادة طبعا دي كوليسترول هاي سام ليتر مركا يعني وحيابها مثل ملاي وكلا أوميجا تري سلمون كهوري متفرد أو أوميجا تري بيسا وبدنا تهاي أوميجا تري بدنا كيلي سا حذ ذيك يوضنها نوفي يعني هاي مركا بطسو ملايقا أنا وحكى بطستا أفقادة السوديوم كبدنا تهاي أنا بيتروت اما بيتراف اسمعلي لها انا كاسنا ات واتس اب محرعي ات او ديك كاسن وديكيا فلاكس ديسكا تشيا سي ديسكا سالمونكا اما لايدا سالمونكا نوع الله اد اميلي تريكو دو في عطاي اد حيد ديكا يوانها وفي عينين واتس او هذا ديكا قطي فيتامين دي 3 أت مهم ويهاي فيتامين كي 2 وليبو إنو قفك كالشيوم في جيركي سقاط أدرو لوغو تاليا فيتامين كي 2 قابو بوتاسيوم كا وحد دواني كسو هاد لايب قاري سبناكي وامي لها كهير لهيد عقار قاري هلا أنا قو حامي سنها إن لغي هلا كبية أن موسكا نو موس بس لغم هلا بوتاسيوم وحلق هلا أن سيد أفقارة دي سبناكي أن ميرا بدنا كهير كرتا وحيابا عقارم بوتسومركا مغنيسيوم كا أد إذن مغنيسيوم كوفي عن تهاي إن محرع و ستريس ريليف إن عليك أنا مرقة هذا يدل عنيسا ستريس كان هو واحد أقولي هاي بدي كركا يري هرمون كان له كارت سوق وإن هو سدي كيسا سي ودي كي كرتا مرقة مغنيسيوم قاضو وبدو بدن هيل إكساي سامي نفط هذا مرقة هذي قاعد كورتك واحد لها سامينين ضرد العالمين وح إيمان دونه سيدان عمل حقولي عدون تصعير انتكلار فينا مارن حانونا دانو قرية وديلاغ وينو قرصونة او بيعديد اما اكورس يقوف بيستيد اما مركا نفتا ذا لدق عالم ديلاغ هادو من سنتين وحاركينا انا رسي شير قرينك دونتد ولا لها كلا ايكا فايدن سنحايا السلام عليكم ورحمة الله